isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen askarigiina waa soo dhacay qoryihii ay haysteen oo gacantooda galay ina laba qori ay noqotay labadii qori ayay ku dagaalgaleen xog cusub oo laga helay qaabkii loo fuliyey weerarkii xabsiga dhexe ee muqdisho taliyashub oo sir culus bannaanka keenay xeralyaha guud ee qaranka oo amar culus ka soo saaray baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe iyo horjoogayaal shabaab ahaa oo xabsiga ka baxsaday qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeynay xogo cusub ayaa laga helay qaabkii loo fuliyey weerarkii xabsiga dhexe ee gudaha magaalada muqdisho warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka iyo sida shabaabay u suuro gashay in weerar halis badan ay ka fuliyaan gudaha xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho xogaha waxaay sheegayaan in ay jireen fududayn iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo qayb weyn ka qaatay in shabaab weerarkaas aadkau ballaaran ay ka dhex fuliyaan gudaha xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho xogaha waxa ay tilmaamayaan in kooxdii shabaabka ahayd ee halkaasi ku xirnayd ay hubka usoo gudusiyeen sida la sheegay rag saraakiil ciidan iyo askar ah oo hadda qaarkood ay xiran yihiin waxaana <muchana> xogaha la helayo ay muujinayaan in arintan ay, ay fashil weyn ku tahay dowladda marka la fiiriyo in shabaab ay heleen gacan iyo taageero xoogan oo u fuudeysay hubkii iyo sidoo kale saanadii ciidan intaba in loo soo dusiyo xogaha waxaay sheegayaan in saraakiil asluubta ah iyo askar hadda ay xiran yihiin kuwaasoo loo haysto dusinta hubka iyo rasaastooda waxaana warar kale ay tilmaamayaan in ay jiraan rag kale oo isla gudaha xabsiga ku jira kuwaasoo lacago badan lagu siiyey qarinta iyo haynta hubka inta ay ka bilaabayeen ergixisada ee shabaabka ahayd weerarka taasoo markii ay dhammaystirteen wuxooda gacanta loo geliyey habeenimo isla subaxdiina weerar culus ku qaaday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho xaalku wuu adag yahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isagu qaabilay taliyaha ciidanka asuluubta iyo saraakiil kale oo taliska ah ayuu wa wa şey, ka waraystay siday waxu dhaceen iyo cidda ka dambeysay arrinkaasi hase yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay aan looga hari doonin cid walba oo gacan iyo sidoo kale farsamo ka geysatay weerarkii asluubta waxaana uu sheegay in wax walba bannaanka la keeni doono taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed janaal mahad cabdiraxmaan aadan taliyo shub ayaa isagu fashilay xog iyo sir culus oo la xiriirta qaabka weerarka uu dhacay gacanta fuudaysay iyo cid walba oo qayb ka qaadatay weerarkaasi taliyaha waxa uu sheegay in aysan marnaba ka maarmi doonin in cadaaladda la horgeeyo qof walba oo weerarkaas lo ku lahayd wuxuuna madaxweyne xasan uula wadaagay xoogta magacyada iyo saraakiil ciidan oo iyagu qayb weyn iyo gacan ka geysatay in shabaab ay hubkaasi helaan kana dagaalamaan taliyaha ciidanka asudda soomaaliyeed ayaa sidoo kale xaqiijiyey in talisku uu baaritaan xooggan ku hayo raggaadda xiran kuwaasoo qaarkood akowmadooda ay dhex mareen lacago kumanaan kun oo doollar ah si weerarkan culus looga dhex sameeyo gudaha xabsiga dhexe taliyaha ayaa sidoo kale qiray in arintan fashil iyo wijgabax weyn ay ku tahay dowladda iyo dhammaan taliska ciidanka asluubta balse wuxuu ballan qaaday in hadda iyo wixii ka dambeeya la adkayn doono amniga iyo ammaanka xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho weerarka xabsiga dhexe waa markii labaad oo shabaab ay ka geysaan dagaalintaasi leeg saacado badanna qaatay hase yeeshee markaasi markii ka horreysay ama ugu horraysay lama soo xirin cidna shaqsina looma maxkamadeyn balse weerarkan labaad waxaa muuqata in dad loo soo xiri doono kuwana loo maxkamadayn doono dhinaca kale warar hoose oouu helayo dhanka wararka waxa ay sheegayaan inay jiraan saraakiil iyo askar ciidan kuwaas oo loo hayso in ay iyagu e ka dambeeyeen inay sii daayaan rag amiiro ah oo dowladda u xirnaa qaarkoodna toogasho ku xirhnaa ilaa sideeda shabaab ayaa la xaqiijiyey inay ka baxsadeen <imitation> xabsiga dhexe ee muqdisho kadib weerarka iyadoo banaanka iyo gudahaba loo fududayay inay ka baxaan waxaana la sheegay in raggaasi marka weerarka iyo xabadda ay isku bilaabatay durbea ka dhexbaxeen ee xabsiga oo ay banaanka hadda joogaan waa fadeexo kale oo weyn in rag dhan oo amiiro ahaa dalkii dadkana dhibaatooyin u geystay maanta mar kale a kasoo baxsadaan gacantii dowladda waxayna tani muujinaysaa in xabsiga dhexe ee muqdisho xilli walba aan laisku halayn karin markastana dhibaato ay ka dhici karto ragga baxsaday waxaa ku jira xubno dhowaan kasoo muqda maxkamadda ciidamada qalabka sida kuwaasoo eehalistooda iyo dhagartoodaba ka yaabisay dowladda isla markaana bannaanka keentay inay yihiin dhagarqabayaal dhigyacabah maantase bannaanka ayay joogaan oo waxa ay doonaan aya samayn karaan si ka duwan sidii markii hore ay u shaqayn jireen maadaama haddaa heesaana ah awood iyo sidoo kale inaysan jirin cid soo qaban karta intaba dhinaca kale xeelaalyaha guud ee qarankaa ayaa isaguo soo fargeliyey weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee muqdisho isagoo dalbaday baaritaan dhab ah iyo dabagal xoogeyn lagu sameeyo arrintaasi xelaalyaha guud ee qaranka sulaymaan maxamed maxamuud oo ka hadlay weerarkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee xamar ayaa sheegay in uu waxa dhacay aan la aqbali karin isagoo dalbaday intaliska asluubta soomaaliyeed uu joobdadiga ka bixiyo qaladkii dhacay iyo cidda ka dambeysay intaba xeerlaalyo sulaybaanna ayaa dalbaday in la sameeyo baaritaan deg deg ah oo la keeno warbixin dhammaystiran waxaan aad uga xumahay wixii ka dhacay xabsiga dhexe mana ahayn alin la filaya iyuu yidhi dokar sulaybaan xeerlaaliyaha oo sii hadlaya ayaa yidhi madaxda xabsiga iyo taliyaha waxaan farayaa in si deg degah arrintaas warbixin uga keenaan waxaana looma dul qaadan karo waa in laxaaaonama lale xisaabtami doonaa cid walba oo qaladkaas uu ka dhacay uu yihi xeraalyaha guud ee qaranka oo si kulul oo handaadya ku jirto ugu digay dhammaan ciidamada iyo sidoo kale taliska ciidanka asuludda soomaaliyeed sidoo kale xehaalyaha ayo carabka ku adkeeyey in qalalaaseen noocaas aan mar dambe loo dulqaadan karin inuu ka dhaco xabsiga dhexe oo maxaabiis badan ay ku xidhan yihiin kuwaasoo xaq u leh in ay ammaankooda eh la sugo lagana ilaaliyo wax walba oo u dhimi kara ammaankooda i naftooda ciddii mas-uul ka ahayd goobta uu falkaasi ka dhacay waa lala xisaabtami doonaa hay-addeennu waa inay ka baxaan jileec ah jileec dawladeed ayaa jira laakiin waxaan oo kale lama aqbali karo waana in jawaab cad laga bixiya ayuu yidhi xelalyaha guud ee qaranka oo si weyn uga carooday wixii ka dhacay shalay xabsiga dhexe ee gudaha magaalada muqdisho shan maxbuus oo loo heestay shabaabnimo laguna xukumay dil toogasho ah ayaa geestay weerarkaasi kuwaas oo la toogtay daqiiqado badan kadib markii ay weerar ka bilaabeen sida uu sheegay afhayeenka ciidanka asluubta soomaaliyeed gaashaanla saray cabdiqani maxamed kalaf sidoo kale saddex askari ayaa ku dhimatay howlgalkii lagu saafjarayay weerarkaasi halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka asluubta maxaabiis kale oo xabsiga qeybihiisa kale ku jirtay ayuu sidoo kale khasaaro gaarhay waxaana dhaawac soo gaaray sideed iy toban maxbuus oo dembiyo kala duwan u xirnaa sida lagu xaqiijiyey warbixinta afhayeenka ee taliska asluubta waa markii labaad oo xabsiga dhexey maxaabiis ka dhex dagaalantay laba kun labaatankii ayuu dhacay fal noocan oo kale ah xilligaasi waxaa baxsaday rag ka tirsanaa argixisada balse maanta waxaa la xaqiijiyey in mar kale ay baxsadeen xubno shabaab ah taasoo muujinayso in dowladda mar kasta aysan ka warqabin amniga xabsiga dhexe ee caasimadda saaxib ayaal waanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada wadanka nabadgelyo